وسعر التحرير كقولياش يا ريما الدستور كجمهورية الصومالي لنا يمان برنامج تارنا وعي جرين الدستور كيسدو كالقيمين تبوق الدستور كا أيو قبطة لنا يرد وبرنامج كعربس كشقة قرونا جس عضو حرون تدر الويني وحنا مناسبة داسي كسوقيب كلي وزير رد وزير ده حرير كقولياش يا ريما الدستور كيسومالي لنا يزدو كلي وزير كوزير ده الريما بلشدة يقويس كا أقسم عقود وزير ده حرير كقولياش يسدو كلي مزولين توزير ده حرير كقولياش يا ريما الدستور كجمهورية الصومالي لنا يسدو كلي مرتشرف كلي duwan ugu horeyntiina waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland iyo sidoo kale masuuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo faahfaahiyay barnaamijkan iyo waxyaabaha uu daaran yahay dastuurku waa shay dhisan nabadgelyada oo tiir u ah inuu dalka ama ummada bulshada dhexdeeda uu ka hana qaado nabadgelyo iyo jiritaan dowladnimo iyo ummada saysatan runtii arrinta qiimaha leh farinta aadka weyn ayaan maanta idin dhiibnay waxa la doonayaa inaan halka ka dhalato inaad faahantaan lafdhabarta dastuurka iyo gudbintiisa guud waxay tahay inaad ku beerto wadaniyad oo aad barataan qiimaha uu leeyahay qiyamka fahamka dowladnimada iyo wadaniyadda laga rabo qofka muwaadinka maanta waxaa idinku ogsoon tihiin guud ahaan shacabka Soomaaliland ogsoon yahay qiimaha aad leedihiin qaabki aad ku timaadeen halkan oo haqaab aqoonaysan oo aad kaga dhabayseen inaad shaqo qaran qaban kartaan u tartami kartaan una soo bixi kartaan ujeeddada guud aynu ka leenahay barashada dastuurkeenna waa ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla oo maanta ay bays u tahay barashada dastuurku inaynu noqonno waddan ilaaliya sharciga waxaan idinku dhiirigelinaynaa runtiina kula dardaarmaynaa inaad ilaalisaan sharciga kuna dhaqantaan waxaan maanta idin siinaa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad ogaan doontaan marka aad akhridaan muhiimadda uu leeyahay iyo shay kastoo idinka dadnaa marka aad hoos u akhridaan qodobadiisa iyo xeerarka ka farcamaya xubna ka mid a mas-uuliyiinta maamusha akademiyadda carbiska shaqo qaran ayaa dhankooda si ballaadhan u soo dhaweeyey barnaamijkan wacyigelineed ay soo qabanqaabisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland runtii waa fursad aad u qaaliya waxaan odhan karnaa shaqo qaran dhammaantee ma nasiib bay u leenahay mar haddee wasaaraddu xil iska saartay garteen inay dastuurkii dalka halkeeniina u keenaan qof waliba dastuurka dalka wuxuu u qabay baahi weyn wasiirada wasaaradaha xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi arrimaha bulshada iyo qoyska hinda jaamac gaane ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay waxayna sheegeen idinku markaa waxaa nasiib u heshan kow inaad heshaan madaxweynihii miladiisa iyo hamigiisuba u ahaa dhallinyaradu sidii ay mustaqbal wanaagsan u heli lahayd waxaynu doonaynaa oo aynu dhammaanteenba raadinaynaa sinaan iyo cadaalad baynu raadinaynaa ilaahay baa ina faray inaynu waxa weeyaan cadaalad ku dhaqanno meella kumay qornayn kumana jirto cid gaarihi xuquuq dheeraada oo ay leedahay taasaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno oo aynu dhabayno waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Soomaaliland oo uu madaxweynaha qaranku hormuud ka yahay inay maskaxdoodu mashquul ku tahay in ay diyaariyaan waqtiga aad dhammaysataan tababarkan goobihii aad ka shaqogeli lahaydeen waxaanad ka mid tihiin guulihii uu gaaray qaranka Soomaaliland muddadii uu jiray taasoo uu suurageliyay madaxweynaha maanta talada dalka haya xariir maxamed koosaar star tv hargeysa